السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعند وضيال كسو دوادا برنامج كاوانو دختر وهذا يوكاليات كدا وطان تي فيغا يونيفرسال حرونتيسا مقالة دا مقدشو برنامج كاوانو دختر قلبتا وحا آنو اوغا هادل دونا اما آنو كسو قادن دونا انتا آنو برنامج كا كوغو دا جرنو عذر كا بتايتس كا او كميدا عذر دا بير كا قدعا سياد اهنا اوغو فافي اما اوغو فافي بلشادة سوماليا دحدي دا barnaamijka waxa uu ka koobnaan doonaa su'aalo aanu dhaqtarka weydiin doono iyo sidoo kale su'aalo aad idinka weydiin doontaan idinka oo isticmaalaya taleefannada gacanta oo naga soo wici doona inta aanu barnaamijka ku guda jirno barnaamijka galabta waxa marti igu ah professor Yasiin Ahmed Nur oo hormuudka ama ah hormuudka jaamacadda Soomaaliya gaar ahaan professor Yasiin Ahmed Nur oo ah hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya sidoo kale professorku waxa uu agaasimo ka yahay xarunta Rajo Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho waxa uu xubin ka yahay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ku soo dhawow barnaamijka waa dhawahay waa kuma santahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka oo aad waqtigaaga u soo ogolaatay in ummada Soomaaliyeed aad uga faa'iideyso cilmiga aad baratay cudurka hepatitiska marka aanu ka hadlayno waxaa laga yaabaa in bulshada Soomaaliyeed baraarug badan uusan jirin oo aan aad loo aqoon ama marka aad isbitaalada joogto waxyaabaha dhagaha ku soo dhacaya uusan ka mid ahaynba waa maxay horta cudurkan cudurka hepatitiska waa hepatitis sidoo leeyahayba waa cudur beerka ku eg beerka markuu ku eg yahay waa cudur aad ugu baahsan Soomaalida dhexdeeda waxaan xasuus u leeyahay 1984 waagaas oo aan ka shaqaynayay bangiga dhiigga dhiigga sida qofka loogu shubo waa in laga baaro cudurada oo ka mid ah hepatitis-ka oo kale marka dadkan loo yimaada daraasad ballaaran baan waaga ka sameynay oo ilaa iyo 5,000 qof oo Soomaali ah lagu baaqay waagaasi waxa cudurkaasi tilmaamayay in Soomaalida 120% ilaa 125% cudurka hepatitis-ka uu ku jiro yaani taa macnaheedu waxa waaye cudurki way qabaan way sidaan wayna gudbin karaan 5 qof oo Soomaaliya qof ayaa cudurka hepatitis-ka biigal yahay sida haddii akaaka gudubto aado waxyaabaha kaloo keeni kara virusada keeni kara hepatitis C-ga isagana waagaas wuxuu ahaa ilaa 3-6 haatan ilaa 10 uu gaar yahay ila tahay marka waa cudur aad u baaxad weyn akhirtaankana keeni kara kansarka beerka kansarka beerka waa kansarka ugu badan ee Soomaalida ay u dhimato yacni dad badan baa waxay yiraahaan qofkii kansar beerka ku dhaco oo calool-weynaadka uu ku dhaco waa sidii nin uurho kale waayo oo ku dhali doono godka dhexdiisa taa macnaheedu waxay tahay waa cudur aad dilaaw ah kansarna keena dadkana laaya Soomaali badan oo u dhimata kansarka koowaad oo ay Soomaalida ay u dhimatana inuu yahay hepatitis-ka oo ka yimaada maxalliga ah virus badan oo dib aan ka sheegi doono marka ahmiyadda balaaran ay leedahay oo haddana la gudbin karo haweenkiina gudbin karaan ninkiina gudbin kara ilmihiina loo gudbin karo marka ahmiyadda uu leeyahay hepatitis-ka wax sahlan ma ah siyaabaha uu ku gudbo iyo waanu u imaan doonaa cudurkan maxaa sababa inuu qofka ku dhaco cudurkan waxaa sababa waxa la yiraahdaa virus viruska waa jeermi cudurkeena waa waxa ugu yar ilmo qabata ah oo haddana aan microscope xataa uusan arki karin oo ka sii yar weeye oo waxa lagu sameeyay ay yihiin maaqita dhiigga oo la qaado lagu ogaado hal virus lama ah hepatitis B-ga waa naqaan, hepatitis A-ga waa naqaan, C-ga waa naqaan, hepatitis D baa jira, hepatitis E baa jira, hepatitis G baa laga hadlaa hadda, iyo viruso kale oo aan familkaasi aan ahayn oo beerka loo nisbeeyo, sida herpeska oo bacoolaha keena, ama kan busbuska keena, ama xataa jadeecada, waa wax keeni, viruska jadeecada keena, waa wax keeni kara inuu fasas geliyo, beerka uu geliyo, laakiin qaarna waa kuwa go'ah, qaarna waa kuwa la sita oo la gudbiyo intaad noloshahayna aad gudbin karto haddii aad noqoto side viruska ah oo jirkaada uu ku jiro oo ku nagaado marka virusada tirada badanaa keena waxaana u baahan tahay waa wax u baahan in aqoon xag sacab a loo yeesho
oo aan lagu xakameyn karin wax dhakhtar iyo bukaan sheegta cagaarshow inuu qaba wax lagu xakameyn kara maaha laakiin waa wax bulsho ahaan loo xakameyn karo iyo dowlad ahaan cagaarshowga iyo cudurkan maadaama cagaarshowgu waa isnagana beerka ku dhaco erayada aadka loo maqlana uu ku jiro ma si xiriir buu leeyahay exactly dhibaatada ugu weyn oo la haysata waa kaas waay cagaarshow maxaa waay cagaarshow dadka waxay u yaqaanaan in dhihiyo cagaarta laakiin inta indhaha cagaaranayo markii viruskan uu ku dhaco waa 20% ilaa 50% boqolkiiba kontanka kale oo boqolkiiba kontan ilaa 70% kale oo ku dhacay calaamad ma yeelanayaan hadday calaamad yeeshaan waxay yeelanayaan calaamad oo kan hergabka kale u eg oo dhowr maalmood soconaya lafa xanuun jirku xanuuna xoogaa yaroo qandha yaroo qabata markaasi oo gudbiya in kaloo ka badan intaasna calaamadba ma leh viruskiina inuu gaaray marka cagaarshooda waxa aan leenahay way kala duwan yihiin midna waa mid faafa oo dadka ku wada dhaca hepatitis A-ga keena kaas enteric infection waa kaasi saxarada meela dhigo kaadi meel lagu kaadiyo dhiig meel gaara aa lagu kala qaadayaa laakiin midkan kale habab kaleoo ka duwanaa lagu qaadayaa u badan siringaha la isku wada durayo ama galmada nafteeda kaasi waxaa weeye dadka intiisa badan wax calaamadaba ma u yeeliyo waxaas virus aan sheegnay oo keenaya cudurkaasi waxay ka siman yihiin haddana calaamadaha ay keenayaan oo aan in badan ahaynoo 20% ilaa 50% boqolkiiba 50% ilaa 80% calaamad ayagoo yeelanoo cudurkii galaya sidiiyaana waxna aysan ka dareemi doonin laakiin uu keeni karo mustaqbalka dambe dhibaato kansarka ah calaamadaha lagu garto waanu usoo laabanaynaa waxaad noo sheegtay cudurkan inuu ka mid yahay cudurada lakala qaado siyaabaha lagu kala qaado adigoo 1 iyo 2 dhahayo siyaabaha lagu kala qaado waa clear 1 waa leeyahay waa galmada galmada waa ogtahay waxaa weeye nolosha asaasiga ah ummadda iyo jiritaankeeda uu ku xiranyahay guurkii ilmo dhalidii tahankii waxaas idinloo ku xiranyahay qofka haddii uu hepatitis qabo uu noqdo side dadka wuu ku dhacaa wuu ka bixi karaa wuu gudbi karaa inuusan gudbinna macquul waay laakiin in badan oo naga mid ah waana ku tilmaamnay 50 qofoodba 1 waxay noqonayaan dad viruski sida gudbiyana galmada ku gudbiya 1 dhiigga ku gudbiya 2 dhiigga wuxuu gudbinaya waxaa laga wadaa ama dhiig qof lagu shubay ama cirbad qof lagula duxay ama sakiin ama barbieri sakiin lagu wada xiirto ama cadee lagu wada rumaysado oo intaa maaragtay xididkii maxaa la yahay ciridkii inta xogo dhiiga asoo sida qof kale oo ku rumaysto waxyaabahaasoo idil wax lagu kala qaadaayo waay viruski marka galmadii dhiiggii oo si walba ku imaan kara ama meel lagugu shubay ama cirbad qof lagu duray oo lagugu duro ama sakiin oo qof ku xiirtay aada ku xiirato ama cade oo qof ku rumaysaday hepatitiska sida aada kula rumaysatay waxaasoo idil wax uu hepatitiska uu ku gudbi karaa waay marka waa wax u baahan in aada haajiyeenkaada aada dhowrato marka ay noqoto ama dhiigu gaara ama galmo aada samayso kasoo kow in qofkii dhiig laga qaado oo laboratori la maro calaamado lagu garan karo qofka cudurkaas uu hayo ma jiraan calaamadaha waa dhowr nooc qofkii viruska markuu qaado way kala duwan yihiin viruso badan waa ilaa iyo 6 gaaraya iyo qabiil kaleoo herbes virus la yiraaho ilaa iyo 4 iyo 5 gaaraya oo ayagana keeni kara iyo qabiir baramix oo viruses la yiraaho jadeecada iyo rubeelaha iyo kamid yihiin oo ayagana keeni kara hepatitiska keeni kara calaamadaha lagu kala garan kara waxay yihiin mid waa kow qofka calaamadba ma yeelanayo ama wax hergab u egaa ku dhacaya oo qof walba u qaadanaya inuu hergab yahay xataa dhakhtarka hadduu u yimaado hergab waayo leh mid waxaa weeye calaamadaha soo baxaysa calaamadaha soo baxaya laakiin waa goorma waxaa la yihahaa incubation period jira oo viruski inta qofkii galo u baahan in uu waqti qaato si uu usoo baxo waqtigaas waxa u dhexeeya 15 maalmood ilaa iyo 45 maalmood qaarkood hepatitis A
شنو تمام إلى لح بلاد هبتاتس بيجا هبتاتس سيجا سيف على أبي قال لك ألا وحارة لها سيدا هبتاتس أي وكلاوي كوا كلا وهربس كأي واحد دكتور بعلا يقف قصب هي أفكا إيه صار واحد هم بها بها مرت هدي يقف كي إميو تيجي سيجته كاسو كلا وكله وأوكي لك هبتاتس كإنه يماد مركا وقت إلى لح بلاد أيو جلك يقف كجريا على منه أسر ويلين مركا كدي بوقفك وحب الله ويا لف حنون جحك وحنونا وحيه الله كدب أيوة إيمانا يا إن ليه إن عجاقتان أنا لو حنا قانا قفك مرك وإن لها عجاقته وأنا هم وحواي عجاق شو وكل عي آلا بنا ومتك لقد نقوله أن تباب إسكبح لكن متك أن نقول بغنين وهي بتتبيق يسيق لي غيره وحي أبا ينتهي إن أصلا لها حتى عجاقتين وحا سرجبك عمل أنت كله أما لف حنون ويغي خيمتيس من قبل اختراج رمضان صليخة وقفك أنت أسواك ونطرك أتوه حوغا يخو باخس تمولي انت لسي او اسكتو لكن فايروس او كون او اهادو كوجيره او غودبينكره حدنا داو دقميد وحا جيرتا قفك مركي بيرك حنونو اما عغار شوغو كليتو ان غعمها لغا غوبو بيرك لغا غوبو انت حرير لهداهي داوده عاديقه ما لابوراتوري يي سومرت والله ما قال لك انا ما ما هبيتات بي انت لو غوبو انو بحي waxaa waxaan u maleynaa inay tahay kaliya xanuunka xanuunka weyn ay mid musmaaraha lagu dhijiyay dab ah marka calaab ku xanuunaysa waa hilmaamaysa waxaan inta ahayn in uu dabka tahay uma maleynayo si psychological waa macquul maqaar eriyo lagu hubiyo dhiigo lagu galiyo waxa la sameeyay jiray waa wax la sameeyay jiray weliina waa la sameeyay ila tahay laakiin ma aha maxaal yahay min da qofka qarnada siixta ah heesa hadii huur kaasi la gelo ee qarnada ay ka qaadaysa isku maleenaya inuu xornaado laakiin hepatitis B iyo hepatitis C hepatitis D iyo E iyo G digna ma bixinayo musmaah lagu wadaana ma bixinayo waaga daawadayaal waxa daawanaysaan barnaamijka waana dhaqtar oo idinkaga imaanaya xarunta TV ga Universal ee magaalada Muqdisho barnaamijka aniga oo Cali Nuur ayaa soo jeedinaya professor Yasiin Ahmed Nuur hormuudka kulliyadda caafimaadka jaamacadda Soomaaliya ahna agaasimaha xarunta Rajo Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka marti igu ah barnaamijka waxyaabaha aanu ama mowduucaan uga hadlayno galabta waa hepatitis ama oo kamid ah cudurrada ku dhaca beerka waxa idin suuragal ah ama barnaamijka kamid ah qayb aanu ugu talagalnay in daawadayaasha barnaamijka ay nagu la soo xiriiraan iyaga oo dhaqtarka ka weydiinaya su'aalo mowduuca la xiriira waxaad naga soo wici kartaan taleefannada shaashada ka muuqanaya idinka oo isku dayaya in aad su'aalihiina waafajisaan mowduuca aanu ka hadlayno khadka taleefoonka ayaanu fursad siinaynaa marka hore assalaamu calaykum salaam الو السلام عليكم وهاك خدك كلي ايانو وجود بينا الو السلام عليكم وهاك خدك تليفوناتا ديب ايانو اوغو سو لابان دونا انغا او داودياشا ماركله فرصت سين دونو بروفيسور ياسين سيدا ان اوغناهي عذردا way u kala nugul yihiin dadka marka laga hadlayo umriga dadka cudurkan group gooniya ama koox gooniya oo dadka kamida ama da gooniya oo u nugul ama si gooniya oo ugu dhaca ma jira wallahi da gooniya oo hepatitis ku dhici karo ma jiro waxa ka hadalnay waxaan ahnaa shacabkayaga boqolkiiba shanti qofood oo meel taagan ba hal ba qaba oo cudurkii sida kuwa kale marka aad fiiqaysana cudurka uu ku dhacay oo ka gudbay ma dhamaanayaan Soomaalida taabanin runtii ma dhamaanayaan marka dadkii ama waa wax inta cudurkii uu ku dhacay difaac fiican ta yeeshay uu ka gudbay dhibaatada beerka u keenin ama waa kuwa sida oo boqolkiiba hal uu hal iyo labo uu u keeni doono kansarka beerka haddii aad dib u fiiriso boqolkiiba hal iyo labo markii aan lahno oo boqolkiiba shan iyo labaatan oo shacabka ahay waa in yarba u muuqanaya fikir ahaan haddana dadka oo beerkooda caloosha biyaha ka galo cadadkooda ma yaha oo isbitaalada lagu arki ama familka ay arkayaan waana cadad yar oo boqolkiiba hal iyo laba ah waa garan kartaa marka baaxadda oo shacabka uu ku hayo dadkaasi oo guursaday waa waxa gudbinka ama gabadhii ay u tageen guursadeen u gudbinka
ama u gudbin kara ilmihii ay dhaleen marka generation oo infected ah oo generation kale oo infected ah dhalaayo waay haddii aan laga hortagin alxamdulillaah hadda waxaa la bilaabay in laga talaalo haddaad fiirso ilmihii yaryar ka ah inta maxaa la yiraa oo antibody ay samaystaan oo marka hore uusan ku dhalan labada sano ugu horreysa inuu ka maqan yahay u badan tahay viruska u badan yahay haddana maxaa la yiraahaa maxaa yeelay dadka qaba kulligoodooda gudbinaya lama dhihin haddana talaalkaas haddii ay helaan way ka badbaadi doonaan haatan talaaladii la qaadan jiray oo jadeecadii ahay waa lagu daray hepatitiska waxaa keenana waa dhibaatada baaxadda inta ay la-eg tahay laakiin kuwa hooyada ayagoo sida oo service antigen waxa la yiraha positive ah dhalaysa waxay u baahan tahay in markiiba inta laga hortago la talaal mahane cunuga naftiisa uu qaadi karaa marka da' ma jiro waa zero age ilaa iyo sagaashan jir waa khadadka taleefanada dib ugu laabanaynaa halow daawadaha khadka ku jiraan siinaynaa halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid magacaaga murtii maaqasa ku soo maleen degmadoodina su-aal mawduuca ku saabsan oo aad dhakhtarka weydiin lahayd ma jirtaa waa jira maxaa keeni kara inuu cudurkaas ku dhaco gaarkaaga weydiinahaa waa hagaag codkeeda gabadha haddii aad maqli kartay maxaa keeni kara mtcudurka keeni kara adeer cudurka waxaa keenaya mulki cudurka waxaa keenaya waxaa la yihaha virus viruskana wax la arki kara ma aha waa jeremy jeremigana sidiisa dhowr jeerna hore waa u sheegay jeermiska qofka bini aadanka sidiisaba jeermiga aniga hadda halkan fadhiya haddii waxa jeermi ugu jira inta lasoo bixiyo haddii la miisaami karo boqolkiiba toban miisaankeyga noqon lahay taa macnaheedu waxay tahay haddaan toddobaatan kiilo ah toddoba kiilo oo jeermis ah ugu jira oo virus ah oo maxaa la yiraahaa barasad ah oo fungi ah oo bacteria ah aa ugu jira kuwaas mid ka mida ayaa keenaya dadka marka xamuulka saas uu saaran yahay haddii uu ku jiro hepatitis b waxaa la yiraaho ama hepatitis c ama hepatitis a waa wax qofka kale uu gudbi karo haddii ama dhiiggeyga uu gaaro ama galmo uu qofkii sameeyo ama cerbad lagula duro ama rumay oo kula rumaysto ama sakiin oo kula xiirto sida ilmaha dhajiska laga gooniyo o kale haddii isla sakiintii lagu wada nuwudo wuu keenayaa hepatitis b wuu keenayaa h i v wuu keenayaa cuduro badan oo tiro badan oo viruso ah oo inta cerbadda afkeeda qaadaysa dhammaan karto hal bilyan oo virusa dhammaan karto waxaasoo idil wax ay dadka ay u gudbayaan waay marka ilaa qofka dhiig laga qaado oo la hubiyo hepatitis b ma qabaa hepatitis c ma qabaa h i v ma qabaa syphilis ma qabaa ilaa intaasi laga hubiyo qof walba gudbin kara oo qof kale ama la galmoodo ama dhiiggiisa uu gaaro waagaag talooyinkaaga ku saabsan kahortaga iyo feejignaanta waanu usoo laaban doonaa daawado kale oo khadka ku jira ayaan fursada siinaya halow halow asalaamu calaykum waalaykum salaam kusoo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid zeynab ciise maxamed waaye waxaan dhalkeyn leh madiina aad kala soo hadlaa aha su-aal mawduuca ku saabsan oo aad professor yaasiin weydiin lahayd tutorka waxaan weydiinaa waxaa laga helay hepatitis b hadda bishii hore bishii saddexaad a laga helay dhowr dhakhtaraan tegay daarashife sal muxuu ahay aadsan dusle dhakhaatiir badanaa tagtay haya ha ilaa hadda wuu hayaa tutorka waa wareysan lahay wuxuu sida xanuumankiisa waxa lagu garto aniga xanuunaa iskakay qabtay waa laga helay horena maana isugu ogeyn kusii jir haddii dhakhtarku u baahdo inuu su-aalo kaa weydiiyo haye kafaaya waa intaas zeynab isbitaalay tagtay jiraa hayay waa la baaqay hepatitis b baa laga baaqay waxa laga baaqay waa hepatitis b service antigen baa la yiraahaa waana maxaa la yiraahaa kan lagu aqoonsado qofka inuu gudbinaya iyo in kale laakiin waxay leedahay hab ay leedahay qofka maaha in la yiraaho hal mar oo laga baaqay dhiigga oo hepatitis b service antigen waxa la yiraa laga helay in la yiraaho hepatitis waa qabtaa weligaana waa qabaysa dadka wuu ku dhici karaa hepatitiska haddana jirkooda iska sifeyn kara marka waxaa loo baahan yahay in laba goor dhiig laga qaado
كو وعلاقة قاضي وعلاقة هلا إنه قولي الله هو إن وصحي هاي تحسق وعلاقة قاضي ما أقول ترى جلتي قاسي إنه واحد شغالي إنك وقت ما ودحينا يحلق على بارا إنس ما يا ما هو رأس الله بس مو على خلا يجي إنه قولي أمريكا لا يسقى قاضي وقت أهلي وعلى سوقها وعلاقة قاضي يا لحب لا تكذب لحب لا تكذب مركي لا تقاضي هدي لي راه وقتها كان وعدتك لي راه كروني كريش سجوكتها هي بارس كاسي أسدان ما كاسي وعلى راعية ليجا بركة شقديسة ليجا بركة شقديسة أي سمانسة لحد بلاد بقى سمانسة وحول ولا كإمامية ما كي ليجا بركة شقديسة الشنجر أنتي نورمال كهاي وكبت وكان أنا نوعا وكلا هذا أبديه طب بلا ما حبي أقول شيء قفكو ولا قاعدة ولا جهل مالك لو تجايا ولا في غناية ولا جهلي اللي بعثه مركز ما هيو عذره أما سقلبيا هو عذرك وهايا بيرك على جب بيرك شقديس هدو بيرك نورمال يعني لحب الكذب يجي وعلنا هدي لحب الكذب أي بوزيتيف أيتا مركز وحلا ليه واسدة مركز بلان بالو سمينيا لحد بلاد ما هلا بيرك هدي لحد كحكت وبيرك شقديس أوكي تا سن بالو قديقايا إلا وحلام الأسواب بحان زينب waxa macquula in uu waligiis ku jiro sida aan sheegay kiilooyinka jeermiga ah oo aan wada kamid yahay waligeedna usoo wax ku muqin oo in la dheereeyo oo dhimato laakiin ma aha maxaa la yiraahdaa wixii inay og tahay waay oo la socoto ayay og tahay inay soo gudbinin hadii binaysan maxaa la yiraahdaa odageedii asna la baaho la fiiriyo in uu san qaadi karin say naftiisa inuu ku dhaca shuruucda oo ka gudbay laakiin markaan sid wax talaabo ka noqday uu sir qaadi karaa waxaas idiba waxa la qaba famil ahaan in loo sameeyo waana concept iyo Soomaali ahaan aga maqan oo fiican in la sameeyo laakiin dad la soo shumaa la soo shoo baahan waxa ay daawada kale oo abaar khadka ku jiray ayaanu siineyna halo assalamu alaykum halo ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha aad naga soo wareysay aad umarsanta waxa ku dhawaysay in bilaa wali abo anay dhowr meel aan leeyahay qaada hal meel ay kaga ma qaadin aha en waa ila saddex meel aan leeyahay qaaday daarishifa laga qaaday waxa laga qaaday islaan aad cabe waxa laga qaaday islaan dufle saddex meel waa leeyahay sheegay aha en waa leeyahay en waa diiga uu ku jiraa beerkaaga ma gaarin Exactly. وحالي المركز بالكلام يعني كبار هو رئيسه نقول Exactly. لا أساس بلوغة تجسا والغاب بارها دو بس تيجي في لغة زين ما حد وقاني صاحي بتسبي إن أتقف سيدا أعطهاي وده كنا أتقول بينكتو مركز وحالجها ما إن أت أذين إسلاليسو تد كنا أكل وقت مركز وحي كده بيا بيا كده إنه إفكت جارسيي هذا كوب جارسين كده بعتكله وحالا سمينا لحظة بلاد بديك بيحك على بلاوايا كان فيروس كلا غابه ملو علينايو معايا الوحا الاكونوميكا لحتى ما هنقفك وحو قبا ادبتها ان المعامل بعد كبارت دقالها عام حملكا واسيني ورابوغ وحا هادا الوصنة ما اختي وفك ورابوغ وقبا بيد يا الوحا الإيراها سمينا كاس محبا بوزيتيفو احنا وحا كريا وحا هو إلا هو بيو يقول رابوغا قفكا سدح اخبادادا وسدح ويقو اسكو حكتا او كخاتي بس لكن ديك مره ببوسيفو انا سي زينب هدي سيده اته مره ببوسيفو انا لكن واحد الاعلانايو وا ديك بيرك ال تي اس او تي ام اس جي او تي اس جي بي تي لكن يغا الكلام فستاس بيلي روبين وحاصا لغا في غنا لحظه بلاد ما ادنا ان اد اولس اد اسكا سارتو ادا شو وقتا ماشي لغا قتو وا دحد اغا شو وايه ما اها اغا شو تد بدن باسيتا او صليباتي او كيرين وليغود بروفيسور ياسين خبرت بدن و ولهدهي فايروس كان غونيا وبرتي في جنانت بولشيدنا سومااليد ماركا لا فيريو غارهانا بيتس بيغا ففيديس ددك اركيسين او اسبيتالاد ان كوغو ايمانايا ما دام اي سن تيركوب غودو دولت اي سمينايسا او سن جيرين ففيتان كيسا ما حد قياسي كرتان ففيتان كيسا وحن قياسيا وقت ددك كو فافيتانك هو بضيها يبغالك وشان نباتنا نحي سعوك سوما لذا هي بتاتي بيك ويسي دان وين قد بنكها كا
وحبذنا وقح الله بمجغل وزائد لكن وحبه هي دتك نفته ده إن وقذا لبوح مت إن أصلا عذرك هذي قبانا إيش أبليهن إن أصلا فافي إن أصلا فافي وحن كوضا ما ها إن أصلا جوسين ما دام مدتك أنت بقولك بتدباتك وأنت جاهي كتلو بحن هذا أنا محاول دتك أصلا ما كنت داعم كره هذا أنا لكن بارتاك إن أصلا ما هو أولو قال مين قبل أما جوهان قبل إن وحي لو جي ما لكن بارتان اللي جو قال واي كاس وأوحنا سمعنا كهواي وحنا قلت تلاجي هواي وحنا خبرنا إن سمعنا واي سبتال هان إيجام عذ هان وحنا خبرنا إن سمعنا واي دا وينتي إذا حتى إن سمعنا واي عن خبرنا وحص عذ واي هذا إن شاء الله ما خلوا لوجين دون أخرك لغاتية لوجين دون إن سعيان لكن ده كوا حاله بقى إن لا بد سوحة وجدان وحكى الله خبرنا وجدان هذي عذرك يصير يهين إن واحد ما نيان إن سنهن أنت بدل وبقولك بهل أملاه أنت سيدياشة ودواته أو كانسر كأوكينيكا ما هنا لقالا مرة بيكون بحيان مشك باختانا النوع عس وين والبدن أبو وين البدن إنه كأبو رما داود كله أو خد كجرايان فرصة دسينة ناس أجنة هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله كسر أبو برامج كم قاعد يجي ما شاء الله سوي عزيز والله نجعي وما داود أمي وحن كسرنا بدون الجبسي تفتحوا حن جدنا هذا تأكيد تفتح كم إذا حد يخشي دي إن الله ده هاي بربو أما أردت كوك الوحي هذا أو النظرة مركا أنا يبدأنا سنتي أو سنة حلو مرة اللي كنت أقول أو رحلة تيفول أما تيفول حتى تيفول اللي فش هاي ده هاي تيفول ولا قافي لكن وحارس بركة تستوي الحساد وحارش في المصطبع ونصوب برها هاي مركا جاس والي راي كسرت نبرها سو شيء يعني وايش حركة عرب كي عرب كمتى تركس وعشت أنا مبيع نحط عدكي سنجستو وقوقا اي ما مقلي كرين ما هدو حانجين انا انا ديب اغسو الله بطو او عدسكو دايدو انا دماركا سؤاشا سو بانيكتو عدكا تايدا تليفنكا وحمودا انو سن كوفين لين انا مقالنو اوكي وادني مركا وانا داودا كالي ايانو اغد بينا او خدكا كجرا الو السلام عليكم عليكم السلام كسو دو برامج كما قاعد ايو ماشا عدنك سو عايزي waa ku jiraa walaal qadka ma ku jiraa gudaha waa ku jirtaa hawadan waa ku jirtaa soo dhaw magacaaga meesha naga soo wacaysid wa alaykum salaam waa waa gaar gaarna in aad ama waxa fiicnaan lahayd in aan naga socoto telefoonka codka shaashada naga daawanaysid iyo magacayga Saciido waaye Dr. Yasiin wa salaam alaykum rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam Dr. ani dhaqtarkayga ayaa tahay marka wax badan cholesterol iga daaweysay macaan waan leeyahay marka ayaantaan hadda waxaan ziyade aan isku arkay markaan cuntada cuno boga layga qabanaa wax la durduraayo amal caloosha weyn sidoo kale adiga si ay tahay ma aqaan markaas wadnaha aad ii garaacma marka waxaan isleeyahay maxaa ziyaada ma kontroolki ma noqon kara mise gas waa oo hor lahaad isleeyahay inkastoo mowduuca ana xogaa uu ka baxsan yahay balse caloosha soo barareyso iyo beerka ka sheeganay ma si uun xiriir ma u leeyahay kartaa saadii waxaan roonaan lahayd in talafka isbitaalka ay soo wado si arrimaha uga siina wixii oo tafaasiil ah meel public ah waxaan magacaydan waxa sheegtay wixii inaan si toos ah uga hadlo waxaan waa wax baabid ah waay bukaanka iyo dhaqtarka ka shaqeeyay ka dhaxaya laakiin baaka hadii uu baaki yahay qofka in la arko ma hane lama sheego baaka ugu jirna baaka bas waa cadiin masa waa eer midna lama dhihi karo wax fiicnaan lahayd in ay ama dhaqtar u dhaweeyo u tagto ama ay noo timaado isbitaalka la soo xaqiiqto waa hagaag sacdiyo waxaan rajaynaynaa inaad dhaqtar booqan doontid qofka kale ee khadka ku jira ayaan sidoo kale fursada siin doonaa halo asalaamu calaykum waalaykum salaam ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid su'aashana raacsi waa tijaar ku idilaayeen cudurkan loo yaqaan
dadka in badan waa ku dhaca calaamadna ma leh oo in la baaro maahane ma laga helayo in kale waa ku dhaca waxaa macquul ah in uusan keenin maxaaliha in lacagaarkii wixii uusan keenin qaar kale waxaa lagu helaa markii beerka laga baaro uu yiraaho oo aan laga baarin viruskii aan laga baarin laakiin shaqadii beerka la baaro la arka inuu beerkii dhiiggiisi uu kacsanyah ko uu kacsan yahay markaas alaaba dhaqaatiirta waxay dhahaan habitat b iyo habitat c wixii la sameyn karaana la kugu daro laakiin maxaa la yiraha qofka marka uu habitatiskii uu soo baxo qofka hadday imaha cagaagtaana isbitaal isaaba tegiiba isa cudurka isaa geenaya isbitaalka qaar kale maxaa la yiraha wuxuu yeelanayaa in uu dajeshankiisi xumaado ama jirka oo cuncun yeesho ama oo dibiro badan oo dareemo ama oo xanuun culees oo ka dareemo dhanka midigtaah oo feeraha hoostooda ah waxaasoo kale markii uu dareemo oo isbitaalka uu tago oo cudurada uu sheegto ayuu dhakhtarka wuxuu gelayaa shaki ah amauu habitaats qabaa markaasuu uu baahayaa laakiin ama waxaase fiican dadka alaaba inay lixdi bilood ama sanadkiiba mar jagab inta u tagaan ee kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo ay baaraan waa dhaqa fiican ahaan lahaa inay saas noqoto laakiin waxaa kale qofka markuu cudurka calaamadaha uu geeyo ayuu dhakhtarka uu garanaya oo baaraya waa hagaag daawado kale oo khadka ku jira ayaan sidoo kale fursada siin doonaa halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam kusoo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysa magacay waa maxamed waxaan ka soo wacayaa bakaaraha soo dhawow su-aashaada su-aashaydu waxay tahay cudurkan ayaa waxaa laga helay dabadaha maran saas camal da xanuunsaday oo mataqaana anoo orbay orod ku jiraan aan dhacay kabacdi waa la baarbaaray waxaa la yidhahay xanuunkaasaa qabtaa infeshinka oo macnaha laakiin oradkaaga lama saama waxba shaqa kuma leh laakiin waxaa la yidhi xanuunka waa qabtaa dhiigagaaga markaa qaadnay habatayd b aa qabtaa kabacdina waxaa la yidhi waxaa la baaray waxa la yidhi wax daawaa laguma qorayo maxaa yeelay waxaa la yidhi waa caadi adugu waa inaa caaqirkaaga u dhimato malahane wax dhibaato uu kugu leeyahay oo hadda xilliga daawada la qori jiray muusa gaarin marka xaasaan qabaa ee xaaskaygii haddii aan rabo inaan u tago maadaama aan dabadaho kala joogo daawadii macnaha waxa la yidhi haddaa xaaskaaga u tegaysa xataa waa u sheegay dhakhtarka waxa ugu yidhi xaaskaaga daa u tegaysay cerbad miya oo wax saas camal u sheegay oo kahortaga waa inay isticmaashaa marka cirbadaas macnaha inta soomaaliya kale ma laga helaa cirbadaha wixii kahortaga wixii kahortaga haddaa ninka oo ninka kala qaba naagta aysa qabin ama naagta qabta ninka aysa qabin taasaan rabi inaan weydiiyey dhakhtarka uu ku maqlaayaa xaaladaha uu kasoo sheekeynayana way u eg tahay dhiigaa laga qaaday aniga ma aqaan hal mar iyo laba mar lix bilood gudahooda in laba goor laga qaaday maxaa yeelay dariiqada saxda ah kaas waa si qofkii loo yiraaho cudurka waa qabta waana sitaa hal mar in laga qaado waxaa haddana ku xigta in usbuuc ama laba usbuuc kabacdi dhiigga lagu celiyo oo meel kale ku qaado ama test kale nooca loo sameeyo si confirmation loo siiyo wixii way jiraan la yiraaho shaki ah lakiin lix bil kadib haddana in confirmation la sameeyo waa koo waa midaas laba xaasu qaba wabu u tegayba marka laba midaa noqon kartaa in xaaska lafteeda sidii horana u sheegla cudurkii ay qabto oysan isbaarin in cudurkii oo ku dhacay oo ay ka gudubtay oo aysan mar labaad aysan qaadi karin laakiin si loo yiraaho qofkaani habitats weligeed ma taaban marka waa in talaalan u sameyno soomaaliya hadda way adag tahay maxaa yeelay dhowr noocoo dhiiga oo la rabay in la sameeyo saddex noocoo dhiigoo la rabay in la sameeyo laba kamida ma aan sameyno labadaas ilaa laga sameeyo qofka lama dhihi karo waa talaalaya haddaa talaasho wax weyna u dhibayso malah hadduu jiro iyo hadduusan jirinba hadduusan jirina waa anface hadduu jirana wax dhibaataa ma u geysanayso laakiin hadda kahortag uu sameynaa malaha waxaa quman in gabadhii la baaro haddii uu u tegaayey in muddo ah lix bilood salad uu qabay oo haddana service antigenka laga waayo waxay u badan tahay gabadhaas ayada nafteeda inuu yaraanteeda inta ku dhacay cudurkii ee iska difaacday jirkeeda uu ka baxay qof talaalan oo kale ay tahay uusan dhibaato dambe uusan u geysanaynin laakiin waxaa la rabaa maxaa la yiraahaa
إن لقيت حد هو أيضا نفتي إذا هو الأخو أصدق إيوه إسلام تل إسلام أخو وحيت الله أخو هبون الناس هالمرة هذا سي وها قبل قبل برامج كم كسور دواني بروفيسور ياسين وح لبعض دقيقة كير تلا هذا كؤاد بولشاد الصوماليات مدة كسور جرتي بعض عافيمات كا بولشاد الصومالي وكلت أو عند قاتير تبوكن أما جواه عافيمات كأم بوكن إلا أي كحن وصدان ويجريها جوج ويان تلا هذا كؤاد مرك عاد ربت ذينات كلا هذا شيء عذر كان بارك كل عائية بتاعتك إن تلا وحيتها كو المها إن تلاله ما يركى إن تلاله جذع أكل يا معه وصومالي ذا ويتقانا عجر شوق وحيهين الحمد لله هذا سنة كان جذه تلالك بيركى والودغي تلال هذا المها لصينيه المها إن تلاليه ولجبت باديو لباتر هذا أنا جنا هي ستة إن سكودع كو لبا وحيت هاي ربضها إن إسكيلاليه ربضها هذا سيده رماها arbada hal mar la isku duray oo la tuuriyo ayaa jira arbadahaas inay isticmaalaan labo saddex waxay tahay caday oo ma buuxa dhulkan oo ka baxa taantaan uu yahay dadka inay san cadayga aysan ku wada cadayso saddex ka kale waxa weeye dhiiga qofka inuu san gaaxin qofka inuu san gaaxin sakiinta aan isku laxiiq toobka isku sakiin aan isticmaalin وحان كبو غيان ليغام حال يغام ما قال الله مجلس كايو سكيمها ان اسل استعمال وحاسو اذن ووح سهلا ان ددك يغا اسك الىاليا ووحيابها اوغو وين عذرها ديغا يا غلمدا كو غدبا اسك غدبان وحاسو وا سمينا ددك ان اسك لوغان ددك ان فرحلكنا اي كو ددالان اگر شو غاكوت سحرده وها sida habitats ee oo kale faqa halka in lagu dadaalo oo dadka wax walba ay sameeyaan ay ka hormariyaan faqaha inay xashaan waagaag aad ayuu u mahadsan yahay professor yasiin ahmed noor hormoodka kulliyada caafimaadka ee jaamacadda soomaaliya sidoo kale agaasimaha xarunta rajo specialist hospital ee magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu xubin ka yahay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed barnaamijka waano dhaqtar ayuu marti igu ahaa waxa uuna falanqeynayay sidoo kale uu ka jawaabayay su'aalihiina ku saabsan mowduuca habitatska ee kamid ah cudurada beerka ku dhaca barnaamijka aniga oo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay soona diyaariyay guuleed ayaa farsameynayay inta aanu dib u kulmi doono dawadayaal nabadgelyo